maanta waxaa idiin wadaa duco gaaban, saddex sadar oo keliya ka kooban. Ducadan haddii aad taqaano, waxaan ku xasuusinayaa mar kale faa'iidadeeda. Haddii aadan aqooninna, hadda ayaad baranaysaa oo waa duco fudud. Qofkii ducadan subaxii iyo galabkii akhristo, ama 24 saac, xitaa hal mar ka akhristo, haddii uu ducada macnaheeda garanayo oo waxyaaba aad Ilaahay ku weydiisanaysa aad tahay qof fahmayo, waxaad heli doontaa nolol adduunyo oo farxada oo isku taagan, aakharana boos jannaad ayaad ku heli doontaa. Waxyaabaha ugu horreeya ee ducadan aad Ilaahay ku weydiisanaysa ayaa ah in wax kasta oo khayr ah uu Alle ku haleeshiyo. Waxaa jira wax shar ah oo aan khayr mudno, wax khayr ah oo aan shar mudno. Haddii marka aad ducadan akhrisato, wax kasta oo khayr ah ayaad haleelaysaa, wixii sharka ana Ilaahay ayaa kaa leexinayo. Wax walba oo uu Ilaahay uumay waxaa ku jira khayr iyo shar. Tusaale yar haddii aan soo qaato, waxaa jirta duco laga akhristo dabaylaha ama duufaanta oo kale. Qofkii ducadan akhristo kuma dhacayaan dabayshaas wixii shar ah oo ku dhex jira, wuxuuna heli doonaa wixii khayr ah ay wadato. Markay dabayl imaato, khayrna wuu la socdaa, sharna wuu la socdaa. Marka khayrkeeda Ilaahay la weydiistaa, sharteedana waa laga magangalaa. Ducadaas maalin kale ayaan soo gelin doonaa, hadda yacni uguma taligelin, laakiin waxbaa idinku fahansiin rabaa. Waxaa la dhahayaa marka la akhrisanayo, allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat bih, ilaahayow waxaan ku weydiistay dabayshan khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira waa la kala saaray, iyo khayrka loo soo dejiyey ama loo soo diray. Yacni saddex khayr ayaa ku dhex jirto sida aan ducadan ka fahmayno. Marka dabaysha markaan kasoo tagno, xitaa bini'aadamka waxay leeyihiin shar iyo khayr. Waxaa jira qof iska dabeecad fiican, laakiin dadka qaar aysan isfahmaynin oo hadalka aysan ugu bixin. Waxaa kaloo jira qof kaloo dabeecad xun, laakiin dadka qaar ay isku fiican yihiin. Wuxuu ku dhahayaa hebel aniga ama heblaaye anaa gurteeda aqaano, hadduu xanaaqo oo kale halkaas qof ayaa la heshiin karo, wax ka dhaadhicin karo. Dadkaas marka noocaas ah, qofka aad fahmi karin ama qofka adiga aan ku fahmi karin, macnaheeda waxay tahay shartiisa ayaa kugu aadisan, khayrkiisana waa lagaa leexiyey. Yacni intaas waa iska tusaalo. Wax kasta adduunyadan taalo, gaal iyo muslim, jinni iyo insi, dhammaantood sharna way leeyihiin, khayrna way leeyihiin. Haddii marka aad ducadan akhrisato, si guud waxaad heli doontaa makhluuq kasta oo Alle uumay khayrkiisa. Intaas markaan kasoo tago, khayrkan ugu weyn ee yacni ugu soo horreeya waa cibaadada, inuu Ilaahay kuu fududeeyo salaada, in aad yacni wax walba oo khayr ah si fudud ku qabsato adigoonan culays uusan kaa fuulaynin. Midda labaad ee aad Ilaahay ku weydiisanayso ducadan ayaa ah, Alloo wax kastoo dhib ah ii fududee. Waxaa dhib ah haddii aad xanuunsato in daawadaada aad durba heli weydo, inaad maalinba isbitaal tagto daawo soo qaadato, haddana markaad dhamayso aad natiijo weydo. Waxaa dhib ah in waxa aad ka warwareyso ee niyadaada ku taagan ee la'dahay uu waqtigu kugu dheeraado. Waxaa dhib ah inaad faqri iyo yacni shaqo la'aan ku jirto, ama shaqo aan kugu filnayn oo yacni sii soco soo soco ah, laakiin aan faa'iidadeeda badnayn un aad kor taagnaato. Waxaa dhib ah inaad awlaad la'aan ahaato, dadaal kasta aad samayso, dhakhtar kasta u tagto, marba quraan isa saarto, haddana aad natiijo la'dahay. Waxaa dhib ah wax kasta oo qofka warwar gelinayo, yacni ma koobi karo, laakiin qof kasta waxbaa dhibaayo oo yacni culays ku ah. Waxaas ayaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu kaa dulqaado oo noloshaada uu ku iftiimiyo. Midda saddexaad ee ducadan aad Alle ku weydiisanayso waxay tahay in uu Ilaahay dadaalkaaga kugu khasaarinin. Waxa aad waqtiga gelinayso, waxa aad rajaynayso, eed habeen iyo maalin sugayso in hadhowta ay noqdaan wax ku farxad geliya oo sidaad rabta iyo si ka fiican ay kuu noqdaan, sidaas ayaad Alle weydiisanaysaa. Mararka qaar waxaa jira wax aad u dadaalayso, wax ayaad rajaynaysaa, waqtigaagaad gelinaysaa, laakiin ugu dambeyn wixii waxay noqonayaan wax yacni tacab khasaare ah. Waqtigi unbaa kaa dhumay, hanti aad ku bixisay, waxyaabo badan baa meeshaas kaaga dhumay, laakiin wax adiga faa'iido kaa soo galay ma lahan. Taas ayaad Alle ka magangelaysaa. Waxaad weydiisanaysaa wax kastood u dadaashay ama aad rajaynayso inay wax ku farxad geliyo noqdaan.
qof kasto adduunyadan jooga meel buu u socdaa wax buu rajaynayaa. Yacni qorshaa u diyaarsan, in qorshahaagaas marka uu kuu hagaago ayaad ilaahay weydiisanaysaa. Ducada waa tan, waxaad dhahaysaa allaahuma wafiqnii likulli khayr wasahil calaya kulli sacab wajcal nihaayata juhdii watabicii farax. allaahuma wafiqnii likulli khayr, allow iwaafaji khayr oo dhan. wasahil calaya kulli sacab, wax kasta oo adagna allow ii fududee. wajcal nihaayata juhdii watabicii farax, allow ka yeel dhammaadka dadaalkayga iyo juhdigayga farxad. haddii wax kasta uu ilaahay khayrkooda ku waafajiyo, waxaa khayr a caafimaadka, hantida, waxaa khayr a owlaada, waxaa khayr a inaad farxad ku noolaato, inaad cibaadada yacni qof sidii laga rabay u sameeyo noqoto. dadka qaar waxaa jiro ayagoo hanti leh, owlaad haysto, caafimaadsan, kor markaad ka eegto noloshooda ay qurux badan tahay, haddana waxay ku nool yihiin nolol buuq iyo ciriiri ah oo murugo iyo waxyaabo u qarsoonaya jiro. marka haddii aad ilaahay wax kasta oo khayr a weydiiso, noloshaada adduunye way fududaanaysaa, wax kastood u baahan tahayna alle ayaa dhankooda wanaagsan kusoo xijinayo. waxaa kale oo lambar kale waxaad ku jira wasahil calaya kulli sacab, wax kastoo adag hadduu alle kuu fududeeyo waa nolol kaloo qurux badan. waxaa ugu dambeeya in wax kastood u dadaasho ama aad waqti geliso oo juhdigaaga ku bixiso ay farxad kuu noqoto. haddana waa waxa ugu daran ee dadka yacni ay u baahan yihiin. qofka xanuunsan haddii uu ducadan akhristo, ilaahay ayaa ku caafin doona daawooyinka uu cunaayo, alle asagay gacantiisa ku jirtaa. marka ilaahay wuxuu ku haleeshiin doonaa midda khayrka kuwa ayaad ku caafimaadi lahayd. qofka wax la-aanta ama fakhriga hadduu akhristo, wuxuu heli doonaa shaqo iyo hanti xalaal ah oo barakeysan biidnillaah. qofka bisineska leh ama meel ay u furan tahay haddii uu akhristano, wuxuu heli doonaa wixii uu naawilayay oo bisineskiisaas mid faa'iido badan yeesho oo yacni wax badan oo khayr ah uu kala kulmo ayuu ilaahay uga dhigi doonaa dadaalkiisa. ducadan waa duco aad u wanaagsan, nooc kastood aad u niyootana way kuu noqonaysaa, maadaama ay khayr oo dhan aad ilaahay ku weydiisanayso. wax kastoo adagna ilaahay uu ku fududeeyo, wax loo dadaalana uu rabbi khayr ku dhammayn doono iyo farxad. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.